munaasabada maanta iyo khudbadii ay lahayd guddoomiyaha ayaa jeedin doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa oo keliya hadal dadkii meeshan soo istaago dhan qofuna aanu ka tegin ee kulli la wada sheegay inaan anigana codkayga intaan ku biiriyo aan sii xoojiyaan rabaa. Walaalkeen Professor Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay dastuurka iyo inuu yahay heshiis bulsho meesha wixii lagu sifayn lahaa oo macnaha Soomaaliga dhabta wato bulshada, yacni heshiis ay gashay waay bulshadaa gashay inta meel isugu timiday ku heshiisay. Sidaan ayaan u dhaqmaynaa, saanaan kan wax xukumaayo iyo kan la xukumaba waxaana ka dhexeeya, xuquuqdaanaan leeyahay waajibkaana isaan. Nasiib darro marar badan ma dhaqan gelin heshiiskaas, marar badan ama ogaal la'aan iyo aqoon la'aan ha naga xadfiso ama si ula kaca loo waxeeya. Meyd waxaa u dambeeya la yidhi kan la sii sido. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxay leedahay dastuurku meel gaar ah oo akhyaar Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo dadweynaha Soomaaliyeed, mujtamac bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wakiilo ka ah ayaa inta isku yimiday, ayaa dastuurkeena si ku meel gaara ilaa fursad looga helayo si ku meel gaara karan kusii dhaqmaynaha la dhahay. Macnaha waxaas markay ku meel gaar yihiin waxbaa ka dhiman, sharciyadaa ka dhiman, maxaan ku yidhahdaa waxyaabo badan oo soo bixi doona ka dhiman. Dastuurkuna waa dad wuxuu qoray, maalin walba waxbaa lagu daraa, waxbaa laga bedelaa, waa la sii xoojiyaa. Waayaha markaas la joogaa mar walba lala simaa. Waxaan rabaa marka dastuurkeenna ku meel gaarka ah in badan oo ka mid ah waxbaa ka qabyo, waxna waa ku yaallaan. Hadda kii dhinnay dhammaystirkiisa iyo wixii ka maqnaay kusoo diristooda maxaa gaaraya suuqama horeysa. Marka hore wax horta isaga ku yaallo inaan isku dayno intii karaankeenna ah inaan ku dhaqanno, intii karaankeenna inaan dhaqan gelinno isagaas muxuu ahaa aan meel marsiino intaan awoodno. Wixiin awoodi weyna annagoo og inaan dhaano warkan maxaan ma awoodno maanta, maxaan samaynaa? Waqtiga dib u eegista dastuurka la samaynaya ha lagu daro, maya aan sidaan uga dhaqanno. Haddana wuxuu waa heshiis, meel ay ku sheegan tahay ma jirto. Anaa iri anaa muxuu ahay go'aamiyey anaa waxeeyey, heshiis bulshadu ay ku heshiisay iyo dadka bulshada wakiilka ka ah meel ay ku heshiiyeen. Dadka bulshada wakiilka ka ay soo dirsatay bulshada oo heshiiyey waxay la mid tahay bulshadii oo heshiisay la mid tahay, ilaan codkii iyo taladii iyo ra'yigii dadkaasay muxuu ahay heshiiska ay qayb uga noqoneen. Marka waxaan rabnaa awalba waa meeshaas meesha dhibaatooyin badan oo maanta jira ay naga soo gaareen inaan fahmno, dib ugu noqono, adkayno iyo inaanan raalli ka noqonin. Wixii de tabari meeshayna dhigto waa halkii, laakiin inaanan raalli ka noqonin in lagu jowrfalo oo lagu takrifalo oo la waxeeyo oo waxa dastuurka diidayo dhan. Dadka Soomaaliyeed dulqaaday aad iyo aad u leeyihiin, dulqaadna way leeyihiin. Dadka qaarkiisna iskumaba shideenba buuggan yarka oo afarta beej inay rogrogaan oy akhriyaan ay fahmaan iskuma shideen. Dastuurka ha la akhriyo, ha la barto. Saxaafadda Soomaaliyeed aan weliba si gaara ugu sadexgelinaa. Dastuurka waa la sheegaa inuu ku meel gaar yahay, laakiin waxa hadda ku qoran in dadka loo sheego oo ay maqlaan oo ay ogaadaan waa muhiim. Marka iyo qawaaniinta kaloo jirto dhanba ayagana nooc kale oo dastuurka kasii hooseeyo oo heshiis ayagana, heshiis bulsho ayagana. Waxaan joogin oo soo socdo la odorosay ayaa qaanuunku ka jawaaba. War biri hadday sidaa dhacdo maxaan ku xalinaynaa? Marka waxaa saanaan ku xalinaynaa wixii la yidhi waa dhaqankeenni caadiga ahay oo baadiya aan ku naqiinay, oo Soomaalidu ay dhihi jirtay gari gacma la'aan ayay geed kugu xirtaa. Gartu gacmo ma leh, qof socota ma ah, xoog ma leh, haddana geedaa inta lagugu xiro ayaa muxuu ahay waa gafti lagu leeyahay. Ratiga ciddaad u dhaansato soo gowraca lagu leeyahay, intaasoo xaala bixiyaa lagu leeyahay. Waa garti, garteennii magaalo ee qarniga 12-aad maxaa ah? Dastuurka, dastuurka ah dhowristiisa saarnaa iyo wax walba inuu ka sarreeyo dadkan dastuurka inuu ka adkaadaan, dastuurka inuu dad ka sarreeyo oo loo hoggaansamo. Qofkii hoggaansamo waa inaa la qabto, garti gacma la'aanta geedka ku xiraysa laga dhigo. Intaas kadib mashruuca kale maanta taagan ee doorashada, wixii laga dhihi lahaayo aad iyo aad u faahfaahsan waa laga yiri, laakiin haddana maadaama xaajo taagan ay tahay oo muuqato in qof walbo Soomaali uu hadlo, waa ku qasban yahay inuu wax ka sheego. Doorashada
dowladda federaalka ee dalkeenna ka talisa maanta afar sano oo fursad ay haysay inay ka shaqeyso. Way habooneed inay ka shaqeyso. Haddiisaba ay ka shaqeyn weyday oo annagu hadda maanaan fahmin noomana sheegin dowladda duruufaha ku kallifaye, duruufo ay ku kallifeen in doorashadii ay ka shaqeyn weydo la qaban waayo annaan la qaban karin waqtigeedii sida guddiga muxuu ahay madax bannaan uu noo sheegay. Halka dariiqo kale u furan waxa waaye seen waxyeelnaa dadka inay tiraan dadka wakiilka ka ah inta isugu yeertay tiraa warbal isu kaalaya dowlad goboleedu kaalay xisbiyada muxuu ahay siyaasadeedu kaalaya bulshadii rayidkay kaalaya oo qeybaheedii kala duwanaayo dhan moo leh war seen waxyeelnaa waqtigiina waa dhacuuhaa muxuu ahay doorashadiina nooma qabso mu haysa seen waxyeelna si la yeelo lama waynayo sibaa la yeelayaa raalli la isaga yahay oo la isla qaatay wixii la isla qaato ama laysku ogaa wixii laysku ogaa ceeb ma keenaan hadday cillado iyo ceeb ka soo baxaanna eed ma keenaan laskuma eed eedayo dowladda fursaddaas tii hore waa soo gaftay tan yaanay gafinaan leh tii hore waa soo gaftay tan weli waa taagantaha yaanay gafinaan leh.